محاينو كو اغان كرنا هاليستا نباد قليو اي وكوها ولاي هاي عبد مالك موسع الدون او مدوين كي وقودن بيسي قبالادا باريغا سومالي لان كسوغنا دارغاقيا دا حوغان اي او كوا دوه قلبيت كا قبال كسول اي قيبا كميدا قبال كسناك اي شاقادا او حالكان كاها اي محايتاي وچندها او نباد او قول اولاينا ايو اي اراكتي دي ساو اسكهوري من ايا لحيداشاد عبد مدوبة اي هو انتا مقالادا لاسعانو دي حارون تا قبال كسول هدبا يا شخصيغا كان مال جلينا يا محاي ستاهاي هاليستا نباد جليو اي وكو حولانيه إذا مدى سردونك اي سومالي لان ايا ايقونا سيقارا إشا وقوها يا دقدقاقيا ديسي واربحين تينن ايا ينكسو كوبين عبد مالك شيخ موسى عالدون ايا وحا او كوچرا جهاد ان عدنا لاوغين كاسي او كو خلقال جلينا ايو نباد جليا دا ايو حسلوني دا جموريا دا سومالي لان iyada oo uu ka soo jeedo gobolka Sanaag deegaan ahaan ayaan lagu arki jirin markii hore fadhigiisuna uu ahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyay iyo bilihii ugu dambeeyayba waxa la arkayay isagoo safar ku jira had iyo jeerba muuqaalana ku soo daadinaya baraha bulshada waxana si weyn shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale Soomaalida kaleba isu weydiinayaan shaqada uu halkani ka helay maxay tahay مستر عبد مالك او عان كون نقضي استوسكا هددك باهان يسيدو او كاليكو وصدقات دالة بحاية ايا وقت كان حادر كا اوحا وكوها بلاي هيسيدا الى وراد يوهو سي او عان نوح اللي نوحاق لتشيين ارهيمو عان شغدي ساهين وغو هرين بناها وحا او دعال كا كوحو داي عبد مدوبيه او حريد لالي حلفوين كما يلقا عدا كونا سوغان مقالة دالة اسعانوت aragtida abdi malik sheikh muuse oldon ayaana ka turjumaysa mid mayal adag sidoo kale ka soo horjeeda wada noolaanshaha iyo nabadgelyada iyada oo aragtidiisu ay tahay mid muujinaysa waxa uu isagu doonayo kaliya inay ka socdaan geyga uu ku nool yahay dadka Soomaalida ah oo wada muslim ah ayaa abdi malik waxa uu ka mid noqday dadka iska sii xijiya diinta sida oo kalena oo ololaya diinta islaamka in la isku xukumo iyada oo aanay ka marnayn aragtidiisa mayaladayga ah ee uu dhex marinaya shakhsiga kan ayaa marar badan xukuumadihii Soomaaliland u kala dambeeyay kala kulmay xarig hase yeeshee ugu dambeyntii waa la soo daayay waqtigan haadirka ana waxa uu ku hawlan yahay fal kale oo uu ku mutaysan karo xarig iyo xabsi uu ku jiro waligiis iyadoo ciidamada sirdoonka ee Soomaaliland ay si gaar ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyadiisa waqtigan haadirka ana ku daba jireen ayaa waxa uu la xidhay huwanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ila sirdoona waxa sheegayaan inuu dhowr jeer tagay halkaasi isaga oo ka soo qaadayay qorsheyaal leh iyo talaabooyin laga fulinayo gudaha Soomaaliland iyo goboladan uu waqtigan u kala dab qaadayo Cabdi Malik ayaa marar badan ku fikiray inuu koonfurta Soomaaliya u wareego iyo meelaha waqtigan haadirka ah ay dagaaladu ka socdaan hase yeeshee arintaasi oo uu hore ugu hiili waayay ayaa waqtigan haadirka ah mashruuc waxa uu uga furmay gobolada Sool Sanaag iyo sidoo kale Togdheer ee isxiga oo waqtiga kan u kala dab qaado waxana uu iibiyaa ama sifuliyaa qorshayaasha huwanta magaalada Laascaanood oo uu Cabdi Madoobe hoggaaminaya u soo maleegaan Soomaaliland kuwaasi oo uu dhaqaalena kaga sameeyo meelo ka duwan huwanta maadaama aanay iyagu dhaqaale ay ku bixiyaan haysan waxaa jira siyaasiyiin iyo madax dhaqameed isku jira kuwaasi oo isku gaashaan buursada inay nabad u ololeeyaan huwanta Laascaanoodna ka raadiyaan iyaga laftoodu waxay qayb ka yihiin socdaalka iyo safarada badan ee Cabdi Malik Muuse Culdoon uu dadka reer baadiyaha ku wareysanayo hase yeeshee ujeedkiisu isaga ka maaha balse iyaga laftooda ayuu taakulo iyo garab kaga hela inuu aragtidiisa mayalka adag isagoo xambaarsan toodana ku daro maadaama uu doonayo in qorshayaasha uu waqtigan xaadirka ka fulinayo gobolada bariga Soomaaliland u suurto galaan iyadoo intaasiba jirto xukuumadda Soomaaliland ayaa si gaar ah isha ugu haysa waxana daba socda sirdoonka qaranka inkastoo lagu hayo dambiyo cadcad oo ay ka mid yihiin qorshayaal uu ka soo xambaaray magaalada Laascaanood iyo tagisteed la xidhashada huwanta iyo ciidamada uu hoggaamiyo Cabdi Madoobe oo iyaguna halis ku ah jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo nabadgelyada ay shacabku ku naaloonayaan ayaa waqtigan xaadirka ah haddana loo seeta dheereynaya ila wareedyo aanu helay ayaa si sheegaya in si gaar ah isha loogu hayo shakhsiga ka dhaqdhaqaaqiisa iyo qorshayaasha uu doonayo inuu ka fuliyo gobolada bariga Soomaaliland.